daawad yaal kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan haddii aanu ku cusubtaa subscribe share oo meelka furo daawo wararka ugu dambeeya waa habeenimo axada khudba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goor dhaweyd ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan agagaarka sayidka islamarkaasina dad goob joogayaal ahay ay sheegeen in halkaasi qof uu dhigay halkaasi jawaan waxyaabaha qarxa uu ka buuxo qarax xoogan oo caawa fiidkii ka dhacay meel aan ka fogeyn barta kontaroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada oo u dhow taallada sayidka ee magaalada muqdisho islamarkaasina qaraxaasi meelo kala duwan magaalada muqdisho laga maqlayay qaraxa ayaa ahaa mid lagu soo qariyay jawaan waddada dhinaceeda la dhigay waxaana fakaday qofkii goobta dhigay islamarkaasina kadib uu qarxay qaraxaasi inta la xaqiijiyay laba qof ayay dhaawacyo kasoo gaareen qaraxa mana jirto cid ku geeriyootay sida uu xaqiijiyay qof goobjoogayaal ahaa islamarkaasina booliiska ku wargeliyey inta uusan qaraxaasi dhicin waxaa ciidamada ammaanka ku wargeliyey dad goobta ku sugnaa oo arkayay markii la dhigayay waxayna aada ugu dhowdahay goobta la dhigay kaalin shidaal oo la yidhaahdo haas hase ahaatee kaalinta shidaalka haddii uu qaraxaasi gaari lahaa waxay ahaan lahayd khasaaraha intaas ayuu ku badnaan lahaa islamarkaasina aada ayuu xoogganaan lahaa qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waayihii dambe ku soo batay magaalada muqdisho waxaana intooda badan lala beegsadaa mas-uuliyiinta dowladda iyadoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro dadka rayidka ahi ee goobahaasi adeegsado si kastaba ha ahaatee weli kama hadlin qolada ammaanka ay qaabilsan magaalada muqdisho islamarkaasina faahfaahintooda dib ka soo saari doona dhinaca kale qoorqoor oo gaaray carta madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaari qoorqoor oo maalmahan booqasho rasmiga ku joogay jamhuuriyadda jabuuti ee aan walaalaha nahay ayaa gaaray carta oo ah magaaladii marti gelisay shirweynihii soomaaliyeed ee lagu dhisay dowladdii kumeelgaarka aheyd ee sanadkii 2000 madaxweynaha iyo wafdigiisa oo uu socdaalka ku weheliyo wasiirka amniga gudaha jabuuti ayaa tusay goobtii lagu qabtay shirweynihii qaran ee dib u heshiisiintii soomaaliya wuxuuna sheegay in halkan laga dhisayo taallo lagu xusuusan doono shirka dhaxalgalka ahaa booqashada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor dowladda jabuuti ay xustay sanad guuridii 20aad ee kasoo wareegatay markii ay martigelisay shirkaasi ugu dambeyntii madaxweyne axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa ugu mahad celiyay dowladda iyo shacabka jabuuti martigelinta shirkii carta oo gogoldhig u ahaa dhismaha dowladnimada soomaaliyeed wuxuuna sheegay in shacabka soomaaliyeed aysan marnaba ilaabi doonin hiilka walaaltinimada iyo garab istaagka dowladda jabuuti ay had iyo jeerba u fidiyaan walaalahooda soomaaliyeed ayuu yidhi dhinaca kale maxay ka wada hadleen siihayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo cali daahir ciid madaxweyne ku-xigeenka galmudug siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada muqdisho labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii dowladda federaalka ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta maamulka galmudug sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii ay wada shaqayn xooggan u dhexmari lahayd wasaaradda xukuumadda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka galmudug siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhankiisa madaxda galmudug ugu ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen muddada koobneed ee ay xilka hayeen isagoona tilmaamay inay garab u noqon doonto horumarada ka socda maamulka galmudug ayuu yidhi siihayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliyeed mahdi guuleed khadar madaxweyne farmaajo oo ogolaaday dalabkii axmed madoobe iyo dani islamarkaasina guulo waaweyn ay ka gaarin rabitaankii axmed madoobe iyo dani madaxweyne farmaajo ugu dambeyntii aqbalay dalabka kaga yimid labadaas nin islamarkaasina safaaradda maraykanka ayaa bogaadisay arrinkani madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu dambeyntii aqbalay shardigii ay madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland axmed madoobe iyo saciid dani ku xireen furitaankii shirka u dhexeeyey dowladda dhexe iyo labada maamul goboleed shir hordhacay oo albaabada u laaban oo ay yeesheen islamarkaasina ah qaabka uu shirka u dhici doono islamarkaasina iyo danaha ay leeyihiin axmed madoobe axmed madoobe iyo dani ayaa ku doodaya in dhammaan laga soo qaybgeliyo maamul goboleedyada dalka islamarkaasina hadda iyo kow go-aan cusub la gaaro madaxweyne farmaajo ayaa ogolaaday in uu shir kale u qabto dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka si loo gaaro go-aan loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada la filayo inay soomaaliya ka dhacda 2020-2021 islamarkaasina waxaa moodaa in madaxweyne farmaajo laga awood raanaaday dhanka siyaasadda madaxweynaha ayaa dalabkaani ogolaaday kadib markii uu maanta kulan hordhac ahi madaxtooyada fila soomaaliya kula yeeshay axmed madoobe iyo saciid dani oo saacado ka hor soo dhammaaday go-aanka uu gaaray madaxweyne farmaajo ayaa keenaya in safaaradda maraykanka ee muqdisho ay soo saarto
qoraal degdeg ah oo ay ku soo dhaweynayso in kulan wadajir ahi Muqdisho lagu qabto maamul goboleedyada dalka si loo gaaro go'aanno lagu midaysan yahay oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Safaaradda ayaa sidoo kale waxay si weyn ugu mahadcelisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor doorkii hoggaamineed ee shirka dhuusamareeb 3 oo ku lahaa, waxaana lagu dhiirageliyey dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada dalka in ay dhammaystiraan mabaadi'da heshiis ku saabsan is-afgarad salbalaaran leh. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa si gaara iskaga xil saartay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si xal wadajir ahi looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in mar dhow lagu dhawaaqo shir madaxweyne farmaajiya dhammaan maamul goboleedyada dalka isla markaasina Muqdisho uu ka dhaco, halkaasina si wadajir ahi loo saxiixo. Waxaana la ogeyn inay ka mid noqon doonaan saamilayda siyaasadda oo ay ku jiraan xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale, kusimaha ra-iisul wasaaraha oo ka qayb gala shir looga hadlaya soo saaridda shidaalka dalka ee Soomaaliya, shirka waxaa ka qayb galaya siihayaha wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, siihayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha wasiirka cadaaladda, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta maaraynta guud ee hay-adaha batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa looga hadlayay xoojinta ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo sidii tallaabooyin horukac leh loogu samayn lahaa arrinkan horaanta sanadka soo socda. Siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay xukuumaddu ka shaqaynayso khayraadka dabiiciga ah ee dalka oo laga faa'iidaysto iyadoo loo marayo hab faa'iido u leh dhaqaalaha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Farciga batroolka dalka oo dhaqangal oo taabagal noqday bilowgii sanadkani ayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta fursad u siisay inay qaado tallaabooyin muhiim ahi oo ku aadan in la xoojiyo sahanka shidaalka badda ee ku jira dalkayna Soomaaliya, isla markaasina la doonaya in adduunka loo iib geeyo. Dhinaca kale, Yaasiin Aweys oo xoogsata ah oo sabab yaab leh loogu dilay magaalada Garowe, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil maanta in shacab ahi loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Marxuumka oo ahaa xoogsato ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Aweys Maxamed, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya inuu toogtay nin ku hubeysan bastoolada, kaas oo u dilay sabab la xiriirta jidka oo xirmay ama ciriiri ahaa. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya inuu baxsaday ninkii ka dambeeyey falkaasi, kaas oo haatan ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee reer Puntland. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Garowe oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ahi. Magaalada Garowe ayaa waxa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal lidi ku ahay amniga, sida dilal iyo dhac loo geysanayo dadka shacabka ahi oo ku dhaqan guud ahaan magaaladaasi. Ninkan la dilay ayaa kasoo jeeda deegaan ahaan Jowhar, isla markaasina halkaasi xoogsato uu ku ahaa. Ninkani reer Puntland ama reer Garowe ahi ayaa jid laga xiray dartiis bistoolad inuu la soo baxay ninkaasi ku tiriyay, kadibna meesha ka baxsaday.